ورتي مدن مدح وين واحد مقعودي كنت قدور شوينكا هذيك هي حكومة إن حكومة دوين هي كنت قن كنت جي عاد مقعودي هذا هو دور شوينكا هذيك هي حكومة هذا أما هسرو سارة هاجو وقوينا أم مقعابي هسرو سارة حاجاكو حكومة دوين هي كنت قوم عبد الله سماشو iyo mahdi gurad ay magacaabeen wuxuu kaga duwan yahay gudiga aad adigu xilliga aad taladaas aad magacowday intaasan ku soo koobaya aad iyo aad oo maasad gudiyada electionka ayuu ka hadlay walaalkeen waa run gudiyada electionka dowladda magacowday iyo dowlad goboleedada magacaabay habraac ay lahaayeenaa lagu magacaabay dadkii loo magacaabay ee kasoo shaqeeyay doorashadii 2016 iyo 2020 qoray waa la yaqaan waa public domain meel kastaa laga helaa magacyadoodii waxaan rabaa un dib ugu celinayaa walaalkay Cali Cabdi inuu baaris sameeyo sahlan oo aan waqti badan ka qaadanin cidna aanu weliba inuu ka baryo aan u baahnayn liisaskii dadka ka qayb galay hal qof oo shaqaale rayid oo civil service u register gareysan hadii laga soo helo inaan qaladnay inaan wax qaladnay eedeeda wayna qabataa hal qof oo ciidamada amniga ka tirsan hadii laga soo helana sidoo kale eedeeda wayna qabataa doorashadu intay dhacaysay ciidamada amniga inay inta soo fargeliyeen qolka doorashada dhexdiisa soo galeen dadka kala maamulana qofna qoorta qabteen qofna waxeen qofna fiiriyeen haddii ay dhacdana waana la weydiinayaa doorashadii 2017 ee madaxweynaha waxay ahayd in lagu qabto iskoola bulshiya sidii doorashadii 2012 loogu qabtay hoolkaas weyn maalin maalmaha ka mid a ayaa taliyihii booliska ee berigaa joogay oo meel xaflada ka hadlayay wuxuu yidhi baarlamaanka cusub ee lasoo doortay laba taliya booliis hore ayaa ku jira madaxweynaha xasan sheekh inay codkooda siiyaanaan rajaynayaa nimankii saaxiibadeen ahay mucaaradka ah oo madaxweynaha hadda fadhiya uu ka mid yahay dacwad iyo buuq dheeray arrintaas ka keenay waxay dhaheen haddiiba taliyihii uu sidaas yidhi booliis akademiga maba tegaynaba doorashana laguma qabanayo mana dhici karto mana yeelayna waa la iisoo sheegay buuqii waxaa yidhi ha la soo weydiiyo maxay rabaan intay jecel yihiin inay ku kalsoon yihiin hana loo geeyo hoolka oo amison dhexdeeda ah هل الديان دان انت نزهنانتا يهفنانتا دور الشبه الى عالين اوبانتا ننكال او انيجا صاحب كي اه او سنتر او بارلمان كجرو ايا وحا الله سو مغعابي بارلمان سو مغعابي قد دي من الحوينة دور الشديس حبين كمين انو نغب دعوة لغا كان madaxweynuhu saaxiibkiisii ahay waa la yaqaanaa taageerayaashiisi waay waa hadda baarlamaankaa soo magacaabay baarlamentary resolution aa lagu soo ansixiyay baarlamaanka gacanta u taagay si ayna ishu qadeed u noqonin nin madaxweynaha saaxiibkiisa xildhibaana anigu ma dhihin mana dhihinayn laakiin ninkii waa fiiri wuxuu yidhi misaas ahaa dacwo may ka qabaanaa anaa ka baxaya guddiga aniga iyo dadka uu yo ahaay walaalkay uu yidhahdaatay dadaa saaxiibo ah kugu wareegsan waxaan ka midaysnayn saaxiibaday iyo mas-uuliyiinta dowladda oo markaas salada aan ku lahaayo dhanba doorashada in la ilaaliyo sumcaddeeda oo aan laysku qabqabsanin oo aan dhagaxyo iyo caro dhiiqo laga daba tuurin oo aan la waxaynin marka doorashadii 2016 dhacday saasay ku dhacday habraac ay lahayd habraaceeda qaanuunka kama hor imaanaynin dastuurka ma jibinaynin wixii dastuurkii qawaaniinta dalka ka jirta ay diidayeen ma yeelaynin marka maantana waxaan isku haysanay waxay tahay kabtan hebel iyo mijir hebel iyo maxaan ku dhahay kabtan mijir heblaayo iyo hebelow aan meesha taagan waayo waxaan isku haysana maanta eh waxaan la garanaynin ma aha wax kasta oo duruufo gaar ah oo dalkan ku sugan yahay in loo dul qaato oo la aqbalo way tahay
لكن قوانين تيرتا أوليها إلا جبيو إلا إسكتورو إلا غطنطو مايا تاسو حلقة دون قادرين لأقبالي كميد معها حط ديران كل ناي قدية دا مانتا لما عاري صح معهم قانون دولة نما وقانون وحكسة أو قانون كبنان كيس جوغاني دولة نما دا راد كماله قدية دا دولة نما راد كماله قانون كان راد كماله نزهنانتا يهوفنانتا دورشادن راد كمالا عاد يعلد وين أي ديمقراطية الصبع أردن كاي صومالي أي كيهين ويرش قبلها صومالي يدنا حلانا يعان لذين خلدين يعان لذين استعمال سئان قانون قبين عيدنا تهين وحا قانون قبها كشقية وحا قانون قبينها كشقيننا دنبيا دليسان أيضا إذا كهرنا إماني إسك إلالية قفنا أمر قفك لقمة سيكرة وحا قانون قوافق سنين واحد غير الشرعية قفل أمر كر أو أمر لوسيكر مجرد مركب ويرشين يقبلهن في عنا وحن أيضا هو عقل علينا هنا أرنتاس بالحوينها يملكي لها وحن هو عقل علينا هنا كداية كداية وجد نوجد كبدي وايسانة و يعني كلو جوينا كداية هذا وما تنتهي مركلة وحن ربا